hay'adda ARC oo ah hay'adda ka shaqeysa taakulaynta iyo taageerida dadka danyarta ah isla markaana bulshada barakacyaasha u sameysa wacyigelin iyo baraarujin xaaladaha kala duwan ee nolosha ayaa maanta barakacyaasha degmada Gabagabo ee gobolka Togdheer u bilaabay barnaamij wacyigelineed oo ku aadan ilaalinta nadaafadda kor u qaadida waxbarashada xuquuqda haweenka iyo arrimo kale oo aasaas u ah nolosha سعيد عبد الجامعي يا سعيد محمد أحمد oo ka socday hay'adda ARC isla markaana goob fagaare ah kula hadlay dadka barakacayaasha ayaa faafayn ka bixiyay ujeedada wacyigelintaasi waxaanu halkan ku maraynaa maanta hay'adda ARC oo ah hay'ad deegaanka la shaqeysay dhowr jeer haday dhahay xilligii biya dhaamiski iyo haday tahay xilligii bishii hore oo aynu ka wada shaqeynay اللهم صل على محمد تذكي أباروه تباليين لو قيبي حوقاق يراي فاملية أباو قويسيسك أباروه أي سامين تكو يشين فرينت إنو مانت سيبوني مدوا وعي يجلين قود يأينا إنو إسكو وعي يجلين أو إسكتشان سيدي ديغان كي قبو قبو ونغل لها ديغان ونغده هرسات ديغان مدى كالي dadka abaalu tabaaleeyeen ama soo barakacay ay ku sugan yihiin markay noqoto ilaalinta xuquuqaha kala duwan ee dadweynuhu ay xaq u leeyihiin markay noqoto wada shaqeynta maamulka dawliga iyo idinka markay noqoto wada shaqeynta hay'adaha samafalka iyo idinka iyo guud ahaan iskaashiga guud iyo wax wada lahaanshaha iyo wax wada qabsiga dhexmaraya dadweynaha oo runtii aad iyo aad u muhiim ah wixii idinku wada qabsataan baana wax taraya oo noqonaya wax nolosheennana wax ka tara jiilasheenna dambana ay nooga ayaan gudoomiyaha degmada Gabagabo Bile iyo qaar ka mid ah odayaasha iyo haweenka degmadaasi ayaa soo dhaweeyay wacyigelintaasi iyo hay'adda dadaalka ugu jirta horumarinta iyo waxtarka degmadaasi ARC baahida deegaanka aad iyo aad u fara badan tahay aad baan idinku mahadnaqayaa labadii biyihii iyo agabkii aad siiseen 350kii hore iyo biyihii xilligii aadka 350kii kalena liiskoodii waa idin diyaar waxaan u baahanahay oo kale maadaabo IDB aanu aqoonsateen waxyaabo fara badan xagga suuliyada ka mid ah xagga dhismaha hawlo badan baan u baahanahay inaan wax nagala qabataan biyahan aanu cabno waxay ka yimaadaan 3 kilomitir buurta hoosteeda ceel bay ka yimaadaan shala warisa beeb aanu soo dhignay beebkaas wax badan ba meelo badan buu ka yar jabay imika oo beebkii wuu burburay oo meelo badan ba imika aanu dhowr jeer aanu wax ka yarsan sameynay shaqaalu tababar ayay u baahan yihiin in lagu tababaro si maaragtay aqoontoodu ay kor ugu qaadanto halkaan ayna wax nagala qabataan baanu doonaynaa waxaa jira deegaamada nagu xeeran ilcarma xagga naga xigta ceeldheere folesteri balli rooble cabdiburaale afweyne nageegir dawcale nageegir tuulooyinkaas oo dhan sida dadkanu u baahan yihiin dad lamida baa joogaana tiraahdaan waa imanaynaa anagu waa diyaar baanuna mar kastoo aad tiraahdaan waanu imanaynaa anagu diyaar baanuna mahad baanu dhaqaynaa bacdaba ay noo soo tacjileen inaad na wareystaan inay deegaanka xaaladda soo ogaadaan waxyaabahaas ay u yimaadeen waanu ku soo dhaweynaynaa warbixintana wixii aan ognahay baanu siinaynaa haddaynu inagu xishood ku wada noolaano oo asluub ku wada noolaano wax dhacaya ma jiraan xumaahoy naga hirgeliya meel looga baxaya annagu waxaan nahay dadkii barakacayaasha ahaa ee soo degay reer miyiga ahaa hay'ado deegaanka halkan ee soo barakacay halkaa degay aad iyo aad baanu idin salaamaynaa dad baanu nahay isku kalsoon dad baanu nahay isku mida dad baanu nahay cid walba leh gudoomiyaha iyaga ayaanu anagu ku kalsoon noogama horeyn gudoomiyaha qoryaale nooga yimi ayaa noogu horeeyay hay'adaanu aragno markaa gudoomiyaha iyagu aad baanu u taageersanahay uguna kalsoonahay ARC ayaa hore degmadaasi iyo deegaano kale oo Soomaaliland ah ka samaysay barnaamijyo horumarineed iyo deeqo waxtara maxamed matan gabalaax aerial tv burco